رئيس الوزراء حكومة فدرالك الصومالي مدن حمسة عبد بره أي صاحب شر وضريات كجلها وسيرة وسعودية مدن لبا مالنا لجون الجرفية هولها مدنان طول حكومة دان قرن إيهايدها كل الدول الدولة قطب هذا شركة سدوان لاجها لي أيها ديبو يجست الدستور كأمنجا حسلين تدلكا عدالة يا جرسوركا هرمرين تدقالها أرمها بولشدة هجاجنتا هبكو حق وذا جدة هيدها كل الدول الدولة دردرجين تنظام كوضع شقينتا هيدها الدولة إسلا جان قاضي دقلها أتكين تقول دقن كحرر كدلكا يهرجين تقرش هؤلاء كحكومة سوى فقسن دستوركا iyo sharciyada kale ee dalka u degsan ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya mudane Xamse Cabdi Barre oo golaha wasiirada la dardaarmay ayaa tilmaamay in looga baahan yahay wada shaqayn dhab ah si loo gaaro higsiga shacabka Soomaaliyeed oo ah Soomaaliya horumarsan akhyaaray maanta oo dhan warku wuxuu u badnaa waxa u badnaa waxa loo baahan yahay Soomaa waxay ku tusinaysaa institutions keenno waxa isugu jira mid qabi ah yimina waxba u bilowneen ay isugu jiraan marka inagu taas ku kalsoon waxaan rabnaa wixii qabiyeysan inaan qabiyo tirno wixii aan wax u bilowneen inaan wax bilowno macnaheedu waxa weey habeen iyo maalin inaan shaqeynaa la rabaa waxaan ku soo gabagabeynayaa niyadda kor loo qaado Soomaali baa tihiin Soomaalinimada iyo Muslimnimada ku faana dalka aad madax u tihiin karaamo iyo qiimo iyo sharaf ayaad leedihiin waxaan rajaynayaa inagoo walaalo ah oo isku tiim ah oo saaxiib ah inaan dalkeena gaarsiino meeshii la soo sahamiyay oo barwaaqo ah aad baad mahadsantiin assalaamu alaykum Nasir Bashir Cali warbaahinta qaranka magaalada Muqdisho